biya aan runtii ku haboon in la cabo hadaa soo dhaamisan waxa ku mudsoon doontaan xabsi waxa ku mudsoon doontaan mushaakil intaas ayuu ku filan dhibaato intaas ayuu ku filan ceeb intaas ayuu ku filan waxa dhacaya wax kale lagu sii darin in ay maalin kasta habad aan sabab lahayn ama dhimasho aan sabab lahayn ama hadii dagaal aan sabab lahayn ay ku kacayaan oo isku leenayaan oo dhig lagu sii deynayo maayir ku xigeenka degmada Caynaba Cabdi Xaafid Ibraahin Abakar Libaax Salaax iyo xogeyaha fulinta dawladda hoose ee degmada Caynaba Umar Maxamuud Muuse oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba waxay ka hadleen xaaladda guud ee degmada Caynaba iyagoo sidoo kalena fariimo kala duwan u diray bulshada magaalada Caynaba kuwaasi ku aadan waqti roobaadkani sidoo kale mas-uuliyiintani waxay ka hadleen xaaladda nabadgelyo ee degmada Calafweyn iyo deegaamada hoos yimaada waxayna baaq nabad u direen bulshada walaalaha ay ku dagaalamaysay halkaasi waxaynu ku jirnaa waqti roobowgii raxmaadkii waqtiga dayrta la sugayo ruuhaantii meelana ay ka deeyeen welina aynan si wacan u biya dhicin waqtiga dayrta sidaa awgeed shaqaalaha dawladda hoose waaxda nadaafadda iyo fayadhowrka waxaan u soo jeedinayaa ama ku wargelinayaa inay si degdeg ah u howlgalaan oo magaalada iyo hareeraheeda iyo meel kasta oo ay tahay ay ka warkeeraan waxyaabaha ka jira sidoo kale sida saadaasha aad u sheegayso waxay inagu soo aadan runtii roob badan oo laga yaabo inay dabeylano la socdaan sida ogeeyay dadweynaha ama shacabka deegaankan gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Caynaba annaguna waxaan maamulaha ku wargelinaynaa inay meelaha gudgudan ama baliyada ama togaga khatarta noqon kara hadii roob badan yimaadaan oo biyar ay ka digtoonaadaan oo ka baxaan una baxaan meelaha maaragtay biyaha ka baxsan ay u baxaan meelaha ay biyuhu maraan biyo mareenka iyo togaga iyo baliyada iyo meelaha cabsida loo dhan waxaan ka codsanaynaa ku wargelinaa inay maaragtay ka digtoonaadaan markasta iyadoo laga yaabo in roob badan oo weliba dabeyro wata inay ku soo aadan yihiin aagan ilaa xeebta sidaa awgeed gaar ahaanna waxaan leedahay bulshada degmada Caynaba waa waqtigii roobowga waa waqtigii la rabay in laga digtoonaado nadaafadda waxaan leeyahay nadaafadda iyadoo joogto inuu aha nadaafadda in laga shaqeeyo oo degmada Caynaba gudaheeda si fiican ay uga hawlgashay haddana waqtigan oo kale ee roobowgu jiraan waxaa la rabaa in taxaddar dheeraad la siiyo sidaa awgeed waxaan leenahay meelaha suuqyada iyo guryaha iyo wadooyinkaba in la ururiyo qashinka sida loo qaado waxyaabaha dheeraadka ee maartay wiiga ka tira bata isurada dawladda oo ay u qaado aad iyo aad looga digtoonaado arintaas ay leedahay oo maartay bulshada dhexdeeda iyo shaqaalaha iyo waxba inay ka digtoonaadaan bal farin arinta awgeed saako ay tahay bishu 24-ka ayaa nabadeed uga jeedinaya bulshada Calafweyn aan walaalahan nahay oo runtii aan odhan karo waa nasiib darro maanta dadkii walaalaha ee wada dhashay ee deegaanka wada joogay Calafweyn in ay maalin kasta habad aan sabab lahayn ama dhimasho aan sabab lahayn ama hadii dagaal aan sabab lahayn ay ku kacayaan oo isku leenayaan oo dhig lagu sii deynayo waxaan leeyahay labada qaybood ee dhibaatadu ka dhex taagan tahay ee dhaawac iyo dhimashada isu geysay waxa weeyaan waa laba bulsho oo isku mid ah oo ardaa wada degan oo wada dhashay oo isku abtisiima ah oo dhiig iyo dhaqanba wadaaga oo isku deegaana oo isku dada sabab allaale sabab maartay loogu garaabaya ma jiraan waxa allah wax sababi karaa inay dhiig daadiyaan oo istiilaan oo dhintaan oo dadka laayaan ma jiraan waxaan leeyahay caqliga bini aadanka ilaahay dadka wuxuu abuuray in caqli buu siiyey hogaamiyaal buu siiyey caqliga inay soo celiyaan oo xisaabtamaan war weligood ma dagaal baan ku jirinaa weligood ma dagaal bay ku jirayaan waa la waday waa la waday waa la heshiisiiyey kharash baa ku baabay dowladaha ka qayb galay waa yeel baa ka qayb galay maalin kasta ama sanad kasta markii la joogo waxa la leeyahay haddii la kureeyo Calafweyn baa ku jira war Calafweyn maxaa ku jira laga qoday waxa la wax ka soo baxaya ma jiraan dad kala guurayaana ma jiraan meel dad meel laga xoreynayaana ma jiraan qaar kala qabsanayaana ma jiraan way khasab ku tahay afarta hada ama kooxda hada inay meesha wada joogayaan marka waxaan leeyahay war mashaakil intaas ay noo ku filan mashaakil intaas ay noo ku filan dhibaato intaas ay noo ku filan ceeb intaas ay noo ku filan
وحد عيا وحكر الوسى دارين ما لين بهلك أي شوك تو وحي الوسى درا وقسى درا وادي بعتكره وانا جينا نشعل هاي نبت جينا نشعل هاي هرمرتينا ندورنا وذا نورشنا ندورنا ندبته هلك هو هذا شيء نتسوى لنا تهين هلا شو شيء حبدا دقيدة يا علماء يا وحجرت كنا وحنا لا دي هلا شقي هذا والله صفت ده علماء دي يا وحجرت كنا وحنا كم من نقطة يعني ده كي هرمي هاي اللي سكوت ليه كم من نقطة ما يرتها ماشي وحنا كشر على جرن مايو يا وحنا لقى صاريو وحنا لا يا بقى نبت قليه ده يعني ساق يدي ما هين إلى هي هذه كده وين الله يبارك الله سبحانه وتعالى ورين مركل بعض أنت حقيقي وشاقي وعي جرينتها وحنا قدر إياه وحنا نود أجنها إن حلقة روبات خلا جلي حلقة روبات كنا بيها لش كسر دعاء ملك الدوام بيكو دعاء ملها يكو دعاء وحكم بدا إن بليضة خلا جلان إن الجلان ملها فنتي دي عن سحود وانا سنة الجلان وحا واحد في دور كده رضه هوسى يدك ماذا عينه بقى أي فنتي دي ده بقول وين كوه إسا بويده بيها أسر دامي مقرر عينه بقى أسر دامي بيها عن سحين بيها أفكر في بدلها لرده إخاف كوجه ريا قليه بليضة شعب كهديل السيو بويدو سيان وشعب كحكة قاضي يعني حنوم بك قاضي يعني أفرت وكش ميسا مكاو حن بويده أقو باقيا بويده يمكن اللي يسكري ويتشران وبيع عن صح حن سوق قاضي وحن لي بويده أنت كلا أنت طلاب على قاضي دونا بويده كلا عمل لي بيها صور دامين دونا ولا وحن لي كدك تونا هذا وحالقو متشون دونا حبسي إنك بيع عن عبيتان ككوها بونا صور دامية يعني مقرر ده كشوا وحالقة قاضي ما تطلعوا شرعوا فصل مالقة قاضي دونا كو سور دامي اللي سكول اللي جين يا حل جين دونا لا ما ها أمنية بلي سكول لو بدين دونا وحنا لا هي بويدها تتكين الشعب كا عن أسر دامي إنه بيكو هبون إن لعب كره بيا عن تنتي كو هبون إن لعبه هذا سور دامي سان وحكم متصن دونا حبس وحكم متصن دونا وحنا لا هي الشعب كنا ميلها بيا فلسطين ذا ميلها تنتي إن ديان عروت الله قيسا ميلها هيرو دقيني هلا هرمي أنت بدن واحد دقيني ميلا بيا مرين كا هلا جا وضب حبان لا يا هاي ميل أم دات كا قادن هيرو والب أدقو تدك ميل بيا فلسطين كتير أنا كبحين أنت أصلا كورين يا وحي أنت حقيقي كدري نبت قريه ذا عارف وين يو برجع جول خطر كونفورت جول خطر لقيته الشيء يعني وحنا لا يا هاي إلهي سبحانه وتعالى هنيجا قبل شيو شعب كانوا حنا قلنا غير دمان تود نبت قريه أنا والله دغلا نبت قريه أنا والله دغلا aan xoolo dhaqan baan leeyahay nabadgelyadaana naas la noogale nabadyada ay nagu noole inuu kuma noolin waxaan leeyahay nabadgelyada hal ayaa ariga dalka oo dhan jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan leeyahay salaaban ilmi saciid ateeye salaaban kii koora ka telefishanka caalamiga ah sahan magaalada Caynaba